markii hore ee kooxda kubadda cagta AC Milan Leonardo Bonucci ayaa isaga tagay kooxda kadib markii Milan ay xaqiijisay soo qaadashada ciyaaryahan Gonzalo Higuain. Sheekadan ayaa markii hore ahayd in labadan ciyaaryahan la isdhaafsado, sidaas darteeda Gonzalo Higuain ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Milan halka Leonardo Bonucci uu ku laabtay kooxdiisii hore ee Juventus. 31 sano jirkan ayaa sanadkii hore ku qaatay kooxda kubadda cagta AC Milan, wuxuuna sheegay in nolosha magaalada Milano iyo kooxda kubadda cagta Rossoneri bay ku adkaatay. Sidaa darteeda Milan ayaa iska fasaxday xiddigan sanad kadib waxayna soo qaateen Gonzalo Higuain. Sidaa darteeda tobabare Massimiliano Allegri iyo kooxdiisa ayaa dib u soo dhoweyn doonaan Leonardo Bonucci oo sanad ka hor ka soo tagay kooxdan haddana dib ugu laabtay. Gonzalo Higuain iyo Karl Darro ayay markii hore ahayd sheekada in la siiyo kooxda kubadda cagta Milan, iyaguna ay soo wareejiyaan Leonardo Bonucci. Waxaa hadda dhimaan saxiixa saddexaad oo ah xiddiga lagu magacaabo Mattia Karl Darro oo laga rabo inay Milan ku dhawaaqdo. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan, fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad daado subscribe. Mahadsanid.